codka aan ka hadlayno si ay bulshada u fahmaan marka hore codka ayaan u dayhaynaa dhageysi wacan macquul ma ahan aniga xataa waa aamini lahay ninkaas cunugaas waxaa maqlay in uusan heere adduunyo ahayn dadka isla dhex maraan waxay ahayd goobtu degmada Mahadaay deegaanka Miirtaqo marka mid kamid ah waxa ugu soo dhacay taleefanka aayadda qolal muumanaat sax kadib markuu ku hadlay oo taleefanka dhigay odayga kale wuxuu yirniyo wiilkan yaroo quraanka aqrinayo niyow inuu eera adduunyo oo sanahayn oo dhintay aan maqlay horta maxaa ka jiro odayga waa ku raaciyay wuxuu dhahay waxaan maqlay aniga naftikeygu in hadda ka hor subac asagoo ku jiro odayaal qamshooliya jilib diiraa inuu aad ka boobay sidaasna cunuga yani lagu cayuumay marka bal waxaan rabnaa hadda inaad bal qaabkaas oo qolal muumanaat aad xilligaas u qaadato inaad hadda u qaadato waan dareemaa macnaha inuu codka kala weynaa doono laakiin bal kayfiyadi inaad keento أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون